madaxtooyada Soomaaliya miyay guuldareystay mise way guuleysatay xogo ku saabsan ayaa idin soo gudbin doona sida loogu tartamay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban iyo 3 qodob oo ku xaqiijinaya guusha filla Soomaaliya ee doorashada soo socota. waxaa kaloo idin soo gudbin doona dowladda Qatar oo isbedel weyn ku sameynaysa qorsheeda dib u doorashada farmaajo. haddii dowladda Qatar ay ku boodday farmaajiyada shakhsiga kale xiga ee Qatar ay maalgelinayso musharaxa kale xiga ee Qatar ay maalgelinayso ayaan xogo badan kaga hayaa. ciidanka dowladda waxay qaadajeen sarkaal sare oo al-shabaab oo dilalka qorsheysan u qaabilsanaa. waxaa kaloo aan saaxiibayaal soo qaadan doona kooxda TPLF ee ka dagaalanta gudaha wadanka Ethiopia waxay diiday inay aqbasho xabajoojintii uu ku dhawaaqay ra'iisul wasaare Abiy Ahmed oo xabajoojin nabadeed ku saabsan. wararkeena kama marna maxaa xalay ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya kulamadii xalay dhacay Fahad Farmaajo iyo Roble oo wada kulmay iyo natiijada soo baxday dhammaan sheekooyinkan iyo kuwa kale ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. qayb ka noqo saaxiibada ku xidhay channelkeena oo subscribe noo dhig gambaleelkana taabo si kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ah maalinlaha ee halkan aan ku baahino. soo dhawaada saaxiibayaal. sidee markale uu ku soo baxay gudoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka Ciro yaasa wata Ciro sidee soo shuluq kaga adkaado oo shakhsiga ay maalgelinaysa madaxtooyada. waxaa shalay la soo gabagabeeyay doorashada gudoomiyaha iyo ku-xigeenka heer federaal kadib loolan adag oo labada dhinac ay ku kala baxeen. waxaa xilka gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal loo doortay Maxamed Xasan Ciro oo ahaa gudoomiyihii hore ee guddiga oo la isku khilaafsanaa kadib tartan adag oo dhexmaray Liibaan Maxamed Xasan Liibaan Shuluq oo asna kamid ah guddigii hore asna ka soo galay dhanka Galmudug. waxaana watay Liibaan Shuluq kooxda way arag iyo farmaajo. inta aysan doorashada bilaaban waxa olole xoog leh ka dhaxwada villa Soomaaliya iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha taasoo keentay in markii dambe qaab ku talagala arintu isku bedesho. arinta markii ay hore ay isku soo sharaxeen musharaxiin waaweyn ku jiro Maxamed Muuse iyo arintu si qaraaraatay taasoo keentay in Ciro oo taageero lama filaan oo ka helo xubnaha mucaaradka. xogtan helin ayaa sheegaysa in kooxda farsamada ee farmaajo ay si buuxda u taageereen Maxamed Muuse Maxamuud iyadoo dhinaca kale cadaadis la saaray Maxamed Xasan Ciro kan lagana dalbaday inuu iskaga haro tartanka doorashada marna inta aan la bilaaban ka hor. waxaana loo sameeyay ballanqaadyo jagooyin muhiim ah oo la siin doono lagana shaqeyn doono arrintan. laakiin Ciro ayaa la sheegay in gaashaanka u daruuray gudoomiyihii hore Maxamed Xasan Ciro oo markii dambe ku guuleysay doorashada ayaa markii hore waxa uu haystay 14 cod oo wareegii koowaad ka taasoo keentay in rajadiisu ay sii xoogaysato. wuxuuna si buuxda taageero kaga helay xubno badan oo mucaaradka ku jira. inkastoo ballanqaadyo weyn ay villa Soomaaliya u sameysay Ciro inuu iskaga haro si dowladda qofka ay wadato oo Maxamed Muuse Maxamuud ugu soo baxo laakiin qorshahaas Ciro ayaa la sheegay in gaashaanka u daruuray. Liibaan oo asna kooxda way arag wadatay waxa uu taageeray tartanka xilka u soo galay asagoo taageero ka helaya kooxda way arag iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha oo ugu horeeyay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo musharax Cabdikariin Xuseen Guuleed. arrintiina way isbedeshay dhinac kale iyo isku rogtay taasoo hoos u dhigtay rajadii kooxda way arag iyo kooxdii farmaajo. waxaana isla markiiba doorashada ku guuleystay Ciro. musharax Maxamed Xasan Ciro wuxuu isku hubay codad ilaa 11 cod ayuu watay oo xubno ka tirsan guddigu isku haleynayay balse waxa uu taageero u raadsaday 3 musharax ee midowga musharaxiinta kale kuwaas oo qaarkood codad badan haysteen laakiin ugu dambeyn codadka ay ku wareejiyeen Ciro. waxa kaloo meeshaasi banaanka ku soo dhacay musharaxii xukuumaddu ay wadatay iyo waliba musharaxii kale farmaajo watay. qaar kamid ah kooxda farsamada ee farmaajo ayaa taliyaha hay'adda NISA markii uu ogaaday xaaladdu inay ku socto meel aan wanaagsaneyn waxa ay muujiyeen taageerada Maxamed Xasan Ciro oo hore isku dayay in tartanka laga reebo. laakiin dowladda markii aragtay in wareegga koowaad codad badan uu helay Ciro taageerana haysto ayaa markii dambe si weyn u taageertay. doorashada ayaa waxaa si caadi u kala jabiyay guddiga farsamada farmaajo iyo Roble waxayna muujiyeen inaysan farmaajo heli karin oo ku qanacsaneen Ciro haddii gudoomiyaha guddiga doorashada uu noqdo taasoo keentay xiisad weyn u yeeshay tartanka oo indhaha lagu wadahayay.
madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa markii horeba ayaga waxay taageero u muujiyeen gudoomiyaha cusub ee guddiga doorashada Maxamed Xasan Cirro kaas loo arkay inuu yahay shakhsi dhexdhexaad ah laakiin madaxtooyada Soomaaliya ayaa Cirro u arkaysay inuu yahay shakhsi halis ku noqon kara hadduu soo baxo iyo doorashada dhici karta marna mowqifkooda waa cadeey waayeen sidii Axmed Madoobe iyo Dani kale xubnaha madaxtooyada ayagoo muujiyay loolan adag laakiin nasiib darro waa loogu guuleystay tartankii doorashada ee dhacay wareegii koowaad wuxuu helay 12 cod Liibaan Shuluq asna waxa uu helay 8 cod waana musharaxa uu watay ra'iisul wasaare Roble iyo waliba madaxweyne Qoorqoor halka musharaxa Farmaajo uu watay 3 cod oo kaliya uu helay wareegii labaad waxa ku guuleystay Maxamed Xasan Cirro oo helay 14 cod halka Liibaan Shuluq oo xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo madaxweyne Qoorqoorna ay maal gelinayeen uu helay 10 cod laakiin Muuse shakhsigii Farmaajo watay waxa uu helay hal cod taasoo muujinaysa rajada Farmaajo iyo doorashada soo socota wagaga dhanka kale saana eega ee dawladda Qatar waxay isbedel weyn ku sameynaysaa qorsheeda maalgelinta ama dib u doorashada hogaamiyaha waqtigu ka dhamaaday Farmaajo warar qaar ayaa sheegaya in Qatar ay ka fikirayso qorsheeda kale xiga ee plan B iyo qofka ay maalgelin leedahay madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa la ogaaday in si buuxda isku haleynayo dawladda Qatar oo la soo bixi doonto dardar cusub oo ku saabsan doorashada Soomaaliya Qatar waxay caan ku tahay inaysan ciyaarin waa Qatar dawladda Qatar ayaa caan ku ah inay ciyaarto qamaar iyadoo ku adkaysta maalgelinta hal qof oo kaliya laakiin wadamada reer Carbeed sida Sacuudiga iyo waliba Imaaraadka Carabta ayaa inta badan waxay kuwa aan qamaar ka ciyaarin oo gorgortamaha oo dhowr iyo 3-4-5 qof maalgeliya taasoo keeni karta in doorashada lagu adkaado Farmaajo ayaa la xaqiijiyay in markale taageero ku qanciyay dawladda Qatar inay taageeraan ay soo saaraan waxaase la sheegay in Farmaajo dawladda Qatar u ballan qaaday in hay'adaha waaweyn ee Qatar ay Soomaaliya la siin doono qandaraaska la xiriira shidaalka Soomaaliya iyo sidii shidaalkaas ay u soo saar leedahay xukuumadda Dooxa oo inuu aragta faa'iido weyn arintan ayaa laga yaabaa in markale maalgelin wali ay ku sameyso madaxweynaha madaxweyneedkiisu dhamaaday Farmaajo qorshahan cusub ee doorashada Farmaajo oo galaya ayaa mid sal adag iyadoo xogtan helin ay durba ay sheegayso in maamul goboleedyada qaarkood olole xoogan ugu jiraan taageerada Farmaajo halka kuwa kale sheegay Farmaajo inuu rabo in dhaqaalaha Qatar uu adeegsado Farmaajo ayaa la sheegay in amiirka dawladda Qatar oo u ballan qaaday maalgelinta iyo waliba hay'adaha waaweyn ee Qatar in si toos ah loo saxiixi doono mashruuca la xiriira soo saarida shidaalka Soomaaliya oo Soomaaliya ay doonayso sanadkii xiga 2022 intii si toos ah loo gudagalo sida Qatar u sheegeen ila ku dhigay xafiiska Farmaajo safiirka Qatar ee Soomaaliya waxa si xoog leh u bilaabatay dadaalo xoogan oo xukuumadda gaar ahaan xafiiska Farmaajo uu doonayo inuu kaga dhaadhiciyo taageerada markale laakiin xukuumadda Dooxa ayaa idin la soo sheegaya in si weyn kaga baaraandegayso shakhsiga sanadkan ee maalgelin leeyahay waxaase laga yaabaa in Farmaajo ay maalgeliyaan in sidoo kale ay soo dhisaan shakhsi kale u arkaan inuu yahay qof saameyn leh doorashada ka soo bixi kara talaabadan ayaa mid saldhig loogu dhigayo maamulka Villa Soomaaliya oo muujinaysa in taageero ay ka haysato inta badan goboleedyada qaarkood iyo xildhibaanada soo bixi kara oo inta badan hadda ay gacanta ku soo dhigi karto taasoo maamulka Farmaajo ay u sheegayeen Qatar in ay intooda badan rajo weyn ayagu ay shaqaysanayaan inta dhimanna loo baahan yahay inay dhameystiraan iyadoo su'aal la gelinayo sida ay suurtagal ku noqon karto maamulka Farmaajo oo guuldarooyin waaweyn diiwaanka u galay in markale dawladda Qatar ay isku hareyso si toos ah u maalgeliso Qatar ayaa la sheegay madaxda maamul goboleedyada qaarkood aysan kalsooni badan ku qaban kuwaas oo qaarkood gacan saar weyn la leh dawladda Imaaraadka Carabta maamulada qaarkood ee dawladda Qatar aysan gacan saar la lahayn kalsoonida ku qaban ayaa waxa qaybka sida Jubbaland Puntland kuwaas oo isku haleyn karin iyo xitaa Galmudug oo la soo sheegayo in ay Imaaraadku xiriir fiican la leeyihiin taasoo keentay in Qatar oo kaliya isku haleyn karto maalgelinta dawlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle kuwaas oo lagala shaqeynayso saarida xildhibaanadooda sidii Farmaajo ay u taageeri lahaayeen ila xogagaal oo nasiix xogtan ayaa sheegay in maamulka Villa Soomaaliya ay u ansixin doonaan 3 sano oo qandaraas hay'adaha waaweyn ee laga leeyahay wadankaasi Imaaraadka Carabta oo wadankaasi Qatar si ay qandaraaskaasi loogu siiyo baarista shidaalka Soomaaliya xogtan helino
xogta la helay ayaa intaa raacisay sababta ugu weyn ee Dani uu tagay Kismaayo ay tahay wadatashi dheer oo la yeelinay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland. Dani ayaana la soo sheegay inuu rabo in siyaasad furfuran oo isticmaala asagoo dowladda Dooxa ama xukuumadda Dooxana xiriir la sameynaya ayna noqoto Dooxa shakhsiga labaad ee maalgelinayso. laakiin Dooxa ayaa Qatar ayaan xiriir aan wanaagsaneyn la leh dowladda Qatar. sidoo kale ila madax banaan ayaa sheegay in Kismaayo ay shalay gaareen saraakiil sirdoon oo ka socda dowladda Qatar kuwaas oo la aaminsan yahay in madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ay ku kulmeen halkaas ay kala hadleen Axmed Madoobe sidoo qorshihiisa u bedeli lahaa oo u taageeri lahaa Farmaajo. Toddobaadkan Muqdisho waxaa soo gaaray sirdoonka dowladda Qatar kuwaas oo dhuumaanaysi ku jooga dalka isagoo kulamo qarsoodiyan la qaadanaya madaxda maamul goboleedyada. xogtan helaya sidoo kale sheegaysa in labada madaxweyne ee dowlad goboleed ee sidoo weyn kaga soo horjeeda Farmaajo lagu qancinayo qarashad malaayiin dollar sidii mar kale ay u taageeri lahayd dowladda Farmaajo oo la soo dhisay. taas waxaa laga yaabaa in suurtagal aysan noqon karin marka loo eego xaddiga khilaafka weyn Axmed Madoobe iyo Siciid Dani Farmaajo kala dhaxeeya. qorshahan ayaa hore u jiray waxaase xooligiisa uu bilowday dhammaadkii toddobaadkan markaasoo Qatar la sheegay in isbedel weyn ay sameynayso. waxaase ila xogagaal ay noo xaqiijiyeen in dowladda Qatar mar kale ay ka fikirayso qorsheeda Plan B-ga ah musharaxa labaad ay soo dhisi doonto. arrintan ayaa si weyn u saameysay doorashada Soomaaliya gaar ahaan wadamada reer Carbeed ayaa ku loolamaya tartanka doorashada iyada oo madaxweyne Siciid Cabdilaahi Dani shalay qudhiisa uu gaaray magaalada Nairobi halkaas oo kala kulmaya sirdoonka dowladda Imaaraadka Carabta. ciidanka dowladda Soomaaliya waxay toogasho ku dileen hogaamiye sare oo kamid ah kooxda Al-Shabaab. taliska ciidanka xoogga dalka garan General Odoa Yusuf Raage ayaa sheegay in howlgal qorsheysan lagu dilay sarkaal sare oo kamid ah militariga waa sarkaal sare oo kamid ah kooxda Al-Shabaab. howlgalkan ayuu sheegay inuu ka dhacay jarnaalka wuxuu sheegay howlgalkan inuu ka dhacay gobolkaasi Shabeellaha Dhexe waxaana lagu dilay Maxamed Cabdi Cali Tooho kaas oo ka tirsan saraakiisha sare ee dagaalyahanada Al-Shabaab ee ka dagaalama Shabeellaha Dhexe. howlgalkan waxaa laga fuliyay deegaano ka tirsan degmada la yiraahdo Aadan Yabaal oo lagu magacaabo Dar es Salaam deegaan la yiraahdo ayuu yiri General Odoa oo la hadlay warbaahinta ciidanka. tan iyo bartamihii bishii la soo dhaafay waxaa xoogeystay dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab iyadoo militariga Soomaaliya ay sheegeen in guulo waaweyn laga gaaray dagaalkaasi. dagaalo ka dhacay gobolkaasi Galgaduud iyo waliba Shabeellaha Dhexe ayaa inta badan ahaa kuwo natiijo fiican ka soo bixin. ciidanka dowladda ayaa bilooyinkii ugu dambeeyay 2 jeer waxay howlgallo gaar ah ay ku beegsadeen argagixisada Al-Shabaab kuwaas oo la sheegay dhabar jab xooggan la gaarsiiyay. dhinaca kale waxaa la sheegay in askar badan oo Shabaab lagu dilay dagaalkii ka dhacay gobolkaasi Galgaduud gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb. ugu dambeyn kooxda TPLF ayaa shuruud adag ku xirtay xabad joojin Abiy Ahmed oo dalbaday. xabad joojintaas inay kooxda diiday. mucaaradka ayaa qabsaday gobolka Tigreega oo ah gobol ay ku xoogeen kooxdooda waxaana la soo sheegay in Abiy Ahmed oo xabad joojin uu dalbaday hase yeeshee kooxdan xabad joojin ay diideen oo ayna sheegay in dagaalka ay sii wadi doonaan hase yeeshee waxay soo bandhigeen shuruudo adag oo ay tahay in laga fuliyo ka hor inta aysan u hoggaansamin. shuruudaha ay soo bandhigtay kooxda TPLF ayaa waxaa ka mid ah in ciidamada Eritrea iyo waliba dagaalyahanada Amxaarida ay ka baxaan meelaha ay kaga sugeen gobolka Tigreega oo 8 bil ugu dambeeyay saldhig ay ka sameyseen. mid ka mid ah shuruudada waxaa sidoo kale ku jira in xukuumadda Addis Ababa ay ku dhawaaqdo dowlad ka hor inta aysan Tigreega qaadan wax wada xaajoodka waxayna Tigreegu dalbadeen in marka hore lagu dhawaaqo dowlad rasmi ah doorashada uu aado dalka. intaas oo dhan haddii la sameeyo ay sheegeen in xabad joojintu ay tixgelin doonaan. si kastaba heshiiska xabad joojinta rasmiga uu ku dhawaaqay Abiy ayaa diiday kooxda TPLF sida lagu xuso war-saxaafadeedka. TPLF ayaa sidoo kale dalbatay in Abiy Ahmed siyaas Afwerqi lagula xisaabtami doono waxyeelada ay ka geysan gobolka Tigreega. sidoo kale qaramada midoobay ayaa abuuri doonta guddi madax bannaan oo baaraya argagaxa iyo dambiyada culus ee ka dhaca gobolka Tigreega iyo xasuuqa halkaas ay geysteen. shuruudaha kale ayaa ka mid ah arrimaha bini'aadanimada waxaa ku jira gargaar qaybinta gobolka Tigreega si nabadda gobolkaas ay u soo noqoto. dowladda Addis Ababa ayaa markas diiday in wada hadallo lala furo hogaamiyaasha TPLF iyadoo kooxdaas u aragta
koox dhibaato weyn u ah aysan ilaa hadda aqoonsan koox argagixisana u aqoonsatay hase yeeshee ma cadda haddii guuldaradan ay keeni kartaa abiy in isbedel uu ku sameeyo siyaasadiisa kooxda TPLF ayaa jimcihii waxaa kumanaan kun oo askaro maxaabiis ahaan loogu qabsaday ciidamada federaalka Ethiopia ay soo bandhigtay kuwaas oo marsiisay wadooyinka magaalada Makalla ee caasimada Tigray ayagoo shacabkana ku dhawaaqayeen joogta dila kuwan waana ciidamo laga qabsaday dowladda Ethiopia dagaalkii ka dhacay TPLF ayaana jimcihii soo bandhigtay sidoo qoray wargeyska New York Times inta badan askarta maxaabiistooda ayaa ah kuwa gacanta ugu jira TPLF hogaamiyaha TPLF ayaa 8 bil kadib dib ugu soo laabtay xafiiskiisa Makalla isaga oo wareysi siiyay wargeyska New York Times ku sheegay ciidamadiisu ay gacanta ku dhigeen in ka badan 6,000 oo askar Ethiopiana warbixinadan ayaan kusoo koobinaa wararkeena subaxnimo ee saaka wanaaganta